doorashooyinka Soomaaliland ayaa kala diray ardaydii gobolka Suul ka howlgalaysay Komishanka Doorashooyinka gobolka Muurada Jeex. Ardaydan ayaa kuwa muddooyinkii u dambeeyay ku jiray tababaro Komishanka Doorashooyinka ku xoojinaya aqoon. Komishaneero ka socda Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland uu heliyo guddoomiyaha Komishanka gobolka Suul ayaa munaasabadaasi ka hadlay kuwaasoo la sii dardaarmay sida aad la wada socotaan ama aad tababarka ku qaadateen waxaa la guuguli doonaa ayaamaha inagu soo socda oo inagu soo foolle shaqo aad u adag oo maanta inoo bilaabmaysa ilaa 13 bisha kusoo gabagaboobaysa. Juhdigii faraha badnaa waxaan umaleynayaa ardayda intooda badani diiwaangelintii iyo updatekii iyo kaar qaybintii qayb bay ka ahaayeen. Inta kaloo ku cusub baa koley xilligaa war bay ka ayeen. Dhammaan shaqooyin badan baa lasoo qabay lasoo qabtay intii u dambeysay 9 bilood u dambeeyey. Maanta mirihii ugu dambeeyey maanta la goosanaya. Waxaan idinka rajaynaynaa gobolka Suul, jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha kalela ardayda gobolka Suul matareysa waxay tagi doonaan Muurada Jeex. Waa meesha ugu codka badan, waa 40%, waa caasimadii dalka. Waxaan idinka codsanaynaa oo la idinka doonayaa kitaab jaamacadda la idin mariyey inaad shaqadaas sidii loogu talagalay uga soo baxdaan, inaa sumcadda iyo magaca gobolka Suul la ascaano. Wixii lagu yiqiinay turxaanla'aantii, lagu yiqiinay dadnimadii, lagu yiqiinay in laydinka arko, ha lays ilaaliyo guddoomiyeyaasha iyo xogeyyaasha indhadheeryeesha idinkaa ka mas-uula, idinkaa ballan qaaday, ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, ummadduna waa idinkula xisaabtamaysaa, komishankuna rikoor buu idin gelinaya. Gobolka Suul aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa inaan mar dambe sidii lagu yiqiinay mooye wanaagga ahayd mooye inaan calaamad ama wax keeni kara in ay keento in la yiraahdo halkaas sumcad xumaa ka timi inaanay dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin magaceena inoo ilaaliya, shaqo aad u ballaaran baa idin sugaysaa. Waqtiga ha la ilaaliyo, waqtiga qolo kasti meesha loogu talagalay, macalimiin baa idin wadata, kala dambeynta ha la ilaaliyo. Shuruucda iyo xeerarka laydin siiyey iyo waxa laydinku tababaray sideeda u dabaqa. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran, qof kasta mas-uuliyaddiisa waa lagula xisaabtamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo horumaraya hablaha ayaa baabuurta fuulaya sectionka koowaad, habluhu ha ugu horumareen. Maxamed Cabdi, Soomaali News, Las Anod.